بسم الله الرحمن الرحيم ودار على سوى لكو سيدة وهذا برنامج كقونها واقع سبتي في قضو بضاء لكوها ينا وحا كاملة سيدة ودقة يا شرعيقا محكمة عدالة دون كهدي لبدا قرب يدعوون ياما لبدا دلو الدعوة دا يودا حيسان قرب كاملة وصغب بحضو اما وديدنا وخنقا الدعوة دا محكمة دو وحا اي حكمين ايسا قرب كدعوة دا وديارة اي حكم كسين ايسا او يكاديق ايسا سيدو سيغور هوا محمد عبد الله فرماجنا وحو اسبارو ودقنا اياه او استبعال اياه احمد غورغور علي قول لاوي ايو عبد اصرف دقرين او كو يري كما سوى طيب قيل كرتان شركة وشروطك وحرا احمد غورغور تركي ايو ودوفن وحا اونا شاقي ان اوسا الشركة حالنا تغيينين هدي انا في الصومال وقبل لكن براه برشادة وحا قبصدي دولاها اللوغة سوهر جيدا احمد غورغور او galmudu ka dhigay maqaayad uu leeyahay aan boorso uu ku wato su'aalo badan ayaa la soo dhigay facebook twitter ka iyo meel walba waxay leeyihiin ree galmudu su'aalahan ayaa jawaab u baahan kala fadhigii saddexaad ee baarlamaanka galmudu goormey la furaya 22 october ayaa la xiray dib daba looma maqal warka baarlamaanka kuma baarlamaanka galmudu dhama shaqeeyo qalab raad is weydiin madaxweynaha hore galmudug iyo ku xigeenkiisa meel ma lagu sheegay waxaana madaxweynaha galmudug iyo ku xigeenkiisa meel ku sheega lama hay warkooda waxay kala leeyihiin tartankii agaasimeysha guud halkee ku dambeeyay waxay kala leeyihiin golayaashii deegaanka degmooyinka uu samareeb cabud waa qalaalay iyo hubyo goormeel dhisaya soo bent soo balag meeman lambarka shaqada waxa isku weydiinaya ismaha diga dhobyo goormey la bilaabaya waxa kale oo iswaydinaya mashruuc ismiga garoonka diyaaradaha ee Soomaareeb aaway waxa soo dhaw waxay ahaayeen bentii oo socon weysay dabar waxa ka majra ben ee qubhi turkiga tumasho ilaa xamar ah ay u dhaxay axmed qorqor galmudkiina waxa ka jira laakiin waxa yaab leh musharaxiinta hawiye ee garalla erdahay Soomaaliya madaxweynuhu noqonaa rabnaa ee dadkii iyaga imateleen lagu dul iibinayo inaysa intay iska xoreen farmaajo iska xoreeyaan axmed qorqor iyo cali guullaawe iyo lafta gareen intaasay garalla yihiin waxa kaloo yaab leh qabiilka dhamaa hawiyaha oo dhaqameed lahaa culimaa u din lahaa ee ganacsada lahaa ee dhalinyaro lahaa ee ur haween lahaa ee indheer garad lahaa ee siyaasiin lahaa ayaa laba nin oo Mooryaan inta loo keenay ku shaqaysanaya maba la isweydiinayaba war xaggaad noo wadaa axmed qorqor oo aaway maamulkii xoog ku qaatay qolka dhiigale ku sii dhiigale ku fadhiday maxaa dhacay soo rabo ka yeeshay dadkan dadoo meel loo wata wey laakiin waxaa laba huraar ah in axmed qorqor iyo cali guullaawe ay hawiyas dhaafiyaan taas waa laba huraar maxay yar hadda isbaarada cusub oo u dhigay farmaajo waxa kamid inuu ku yiri qorqor iyo ragisi inuu ku yiri waxa sameysan walaalyaal ku dhaha anaga waxa rabnaa inaan xalal ugu qaban teenada xalal afisiyon aan lagu qaban saasa rabnaa dhaha maarta wal isticmaalaya marka sayxaniyaha u yeelnaya waa in la xadfiya sayxaniyaha u yeelnaya sii wax garadkii aqoonyahankii siyaasiyiintii dhalinyaradii culimadii qabiilka dhan ee hawiye ee reer galmudugii reer shabeel oo aaminsan yihiin ninka dhibka intaa la ogeysanaya qabiilku in ay axmed qorqor iyo cali guullaawe u shaqeeyaan maal xajafiyo maxaa dhacay waxa weeye waxa socday way u jeedaan dadku aqaliga ma laha xalay doodii ka baxaysay intaan u gelin farmaajo wuxuu og yahay hadii uu tago shirka afisiyone inuu halkaas gabalkiisu ku dhacay ayuu og yahay waxba kama qarsoona ninkaa wuxuu og yahay inuu soo baxayo wuxuu og yahay inay meesha ugu dhamaatay ayuu axmed qorqor og yahay wuxuu og yahay farmaajo inay halkaasna ugu dhamaatay ayuu og yahay oo wixii halkaas soo baxay uu ku qasban yahay marka hoobiyaha lagu garaaco
minooyin ha lagu qarxiyo ha la qalqal geliyo qorqor iyo ala guul laweysay maan oo isticmaalaya ahmed qorqor imka duufaan ku kacday maanta baraha bulshada marka gasho facebook iyo markasta waxa looga hadlaya qorqor iyo ala guul lawe waa kana ninka dad u dhawaa sidoo kale galmudug oo lagu soo dowray yaray shabki shuruudo ku xireen ma dhici kartaa in xal kale oo shirka uga qayb gali karaan Abdirahmaan Cali Ciise oo ka mid ah baarlamaanka ee koowaad ee galmudug Abdirahmaan Cali Ciise ka hadlayay sidii kulmiya barnaamijkan si cajiib u diyaariyay kii aqbalo fara badan ayaa jira oo markaas u dhaxeeyay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland iyo fila Soomaaliya oo hormudka yahay madaxweynaha xilka ka dhawaaday madaxweynaha Maxamed Cabdulla Farmaajo barnaamijkan waxaad ka daawan kartaan radio kulmiye waa barnaamij lagu la fuquray Axmed Qorqor iyo been shacabku u sheegay ee dareenka reer galmudug waaweey intuu farmaajo fiiriyey hawiyo oo doqonimadooda arkay oo mooryaankoodii ka dhigtay oo wiiyey dadka lay ee adii in noqo isbaarislihiisa uu ka dhigtay Hirshabeelle uu dhiibtay dadno caasa ayuu rabaa inuu dadku laayo waxa loo baahan yahay dadka ay wax gartaan iskorkiyaan dadkan aan waxba ahayn micnaha aan lahayn ninka hawiya ee rabay inuu xil madaxweyne qabtaa hadii uu sadakiisa taageero ka haysan uu samaamulka uu ka soo jeeday ka adkayn waxa noqon karo iyo riyoonin madaxweyne noqon karo inta aad u tagtay qorqor iyo ali guulaa iyo lafta gareen oo haddu farjaws loogu yeero farmaajo wax yaraa oo uu sameeyay waa weeye baraha bulshada waxa qabsaday waxa weeye waa hadal haynta dacwada u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya ee ka furantay The Hague sharciga qaynuunka maxkamaddu wuxuu dhigayaa haddii ay Soomaaliya ka baxdana Kenya loo xukumaya dacwada haddii ay ka baxdo Soomaaliya loo xukumaya taas waxay ka dhigtaa natiijada dacwadaas waa la wada ogyahay Soomaaliya guuleysatay badaas Soomaaliya loo xukumay waxa weeye xalkaasina waa dhagdhag xalkaasina waa baraamur ka dowladii caalamkii ajnabiyada oo soo hambalyeenayaan baashaas laba laba male waana ku maasay shacabka Soomaaliyeed sida ay u muujiyeen dareenkooda wajirka ayagoo mucaarid muhaafada asu ka saarin waa waxa wada leenahay waa wax loo baahan yahay laakiin waxa rabaa waxa la yeelay nin nimanka ah xasilay waa qof xun oo saasa gabay ahaa jiray Abdirahmaan Cabdishakuur ha loo hambalyeeyo Xasheeq Maxamed ha loo hambalyeeyo dadka u halgamay kiiska amada Soomaaliya ha loo hambalyeeyo Abdirahmaan mataqaana waxa leeyahay dacwadan haduu isaga saxiix lahayn halkaan ma timaadeen dadna waxay leeyahay hadii baarlamaanka diidi lahayn xaalku san ma ahaan lahayn adigu qofka hambalyada gaarka ah mudan waa Xasheeq Maxamuud oo u soo halgamay oo u dhabar adeegay oo go'aan geysinimo la qaatay daar cala socda dabaysha gida marxu ayaa si soo qobaraha waaga cusub TV to erow had iyo jeer waa oday rugcadaa ah oo waay arag ah oo soo joogay muddo dheer oo dhaxa dad lama sheegay 1983 ilaa hadda saas soo taagna wasiir u baana madaxweyne u baana xilka u baana inuu kis u shaqeeyo rutu sheegu baahan kari ha baqleyso ciao